annagu ogolaan mayno in dadka iyaga horteeda la nagu jiijiido juun waxa ku mutaysatay in cagaf la galiyo 2000 qof maayirka ka jawaabi doona xildhibaan ugu dambeyn maayirkii uu maqan yahay ku xigeenkiina uu maqan yahay idi xirayay golaha deegaanka way joogaan saaka wax qaldan baa ka dhacay halka golaha deegaanka Hargeysa marka uu meel fulinayo wada tashi buu kale xildhibaan walba waxa laga soo doortay deegaan waxa soo doortay dad markaasi dee runtii ka dirsan deegaamadaas haddaan xildhibaanka deegaankaas ama xildhibaanka degmada ku qorana wakiilka golaha deegaanka uuna ka wakiilahayn uuna mas-uuliyadda wixii halkaa ka dhigay qaadan lama dubiyo lamana galo xildhibaankii golaha deegaanka Hargeysa wada arkaysaan waa ka fidaar way daba taagan yahay dhaawac isagaa noogu deesaaka dhibaatada ugu weyn gaadhay waxa laaliyay wuxuu ka ogaa ma jirin wixii halkaa ka dhacay dadkaasi wax lagu barakiciyay annagu kama warhayno ma garanayno waxaan idiin sheegnay laakiin dadku halkaa way deganaanayaan way ku ganacsanayaan sidoodii bay ahaanayaan cidna kama rari karto cid alle cid ka rari kartaa ma jirto way deganaanayaan haddii degmada 26-ka Juun la dhisayo cidda dhisaysa waa annaga halka laga dhisayo cidda balangaraynaysa waa annaga ma aha macnaheegu in loogu soo gabado ummadnan oo meel ka ganacsanaysa 26-kii Juun baa laga dhisayaa war degmooyinka Hargeysa dhammaantood waa wada dhisnay degmada la barakiciyey dadkii deganaa meel ayna cidda deganayn ma jirin ma jirto waa la nidaamiyey wada hadal baa lagu dhisay dadka degan baa lala hadlay waxbaa loo sheegay welibana iyagoon dhibaato gaadhin baa la dhisay halkana sidaas leeg baa la dhisi doonaa iyadoon dhibi dadka la gaadhsiin baa la dhisi doonaa iyadoon dadka la burburin baa la dhisi doonaa waxa kaloon doonaya in halkan raaligelin ka bixiyo dadka mas-uuliyiintii shacabka inay aflagaadayaan maaha may qabanaynin hadalka xogayaha dowladda hoose shalay media ka yidhi ee odhanaya ganacsi waxa meeshaasi khamri baa lagu iibinayay iyo xashiishad baa lagu iibinayay maaflagaadaheed mid qabanaysa maahayn annagaa ka raalli gelinayna waxa laaliya wixii halkaa ka dhacay mas-uuliyaddeeda cid baa qaadi doonta waa lala xisaabtami doonaa wax laysaga hadhayaa ma jirto annagu ogolaan mayno in dadka iyaga horteeda la nagu jiijiido oo lagu dhibaateeyo oo lagu barakiciyo xaaladda aynu ku jirnaa waa la ogyahay waa xaalad dhaqaalaha dalkeennu hooseeyo waa xaalad dhaqaalaha dadkeennu hooseeyo waa xaalad ganacsigeennu u baahan yahay in la kobciyo arrinta halkaa ku jirta waxa weeye saylada halkaa xoolaha lagu iibiyo tiradooda aad u kooban tahay waxay gaadhiyaasha caanuhu ka soo qaadaan min xadka Itoobiya ilaa xadka kale dhinaca kale waxay halkaa u keenaan 10-ka subaxnimo neefka 10-ka subaxnimo halkaa la keenay lama geyn karo saylada weyn Hargeysa ma tegi karo waqti muumahaya lagu halkaa ku baxo adeer dadka caanaha halkaa keena ilaa ka miyiga jooga iyaga halkaa jooga halkaasaa laga masaarifsadaa masaarifdooda halkaasay keenaan halkaasaa laga qaadaa waxaan aad iyo aad runtii uga mahadcelinayaa cid kasta oo maanta ka qayb qaadatay wixii halkaa ka dhacay shaqaaqadii halkaa ka dhacday dhibaatadii dadkii halkaa lagu dhibay waxaan u malaynayaa in ka badan 1000 mid oo rasaasa ayaa lagu riday dadka maanta shacabka halkaa jooga xildhibaanadooda xaq ma yahayn in lagu rido xaq ma yahayn in dad dan lihay ku dagaalamaan waxaan rajaynayaa inay arrintaas sidaa ku dhammaan doonto annaga ayaa dadka u talin doona degmada 26-ka Juun dhismaheega waa laga talin doonaa waana la dhisi doonaa bidmillah kariim maanta halkan wixii ka dhacay run ahaantii iyo shalayba waxay ahayd gaf gaf bay ku ahayd degmada 26-ka Juun shacabka degan gaar ahaan shacabka ku ganacsada xisbiga sababtu waxa weeye ma dadkan halkan baynu u qixinaa mise xaggan baynu u qixinaa weeyaan annagu waxaanu go'aan ku gaanay xildhibaanadan iyo anigoo degmada xildhibaankii degmada inayna qaxayn dalka dadkani inay halkooda joogayaan ay ku ganacsanayaan runtii anigu anaa xildhibaankii degmada ah arrinkan maanta halka ka dhacay shalayba lamaan socon malaanan ogeyn heshiiskii aan ku galnay dadweynaha halkan degan guddigoodu waxay ahaydun in la dhiso la sameeyo halka degmadu ku fadhiisanayso maanta ganacsigii hantidii ummadoo dhan waa la barakiciyey taa macnaheedu waxa weeye waa dhaqaale burbur waa hanti burbur waxa weeyaan dadkani ma qaadi karayaan degmadan waa la dhisayaa laakiin dadka waxa weeye in la barakiciyo maaha dalkan iyo dadkani hadda weli dad baan ka soo kaban weli dagaalladii oo hadda salka dhigay ma qax karan ku bilowna wax soconaya maaha
الله أكبر الله أكبر إلى هاي خير من نقصو لمي هاوشي أهل وصلا يعاوان كتري يا ما تبا إلى هاي قول من نقصو لمي واتكوش سقيسان إسان قوبيهيني عدنا يدكوي من ما يساعد إلا هيدا قلت ما دعي قلت خاسنا وحكا دعي ما ملك الدولة دهوسي وانو كل حساب تمينا عدي كدن بيستينا هل خلق غاري مايو ما يركب مقالة ذا ومغيه هاي أفري الله واتسع عضوض قدو هود بكوي من اليابان ومغلي ما يركي أوتا الله إنو عري كان بارد كسام بيئيو ومنا هكدن بيئينا أوتا الله وكي قادو هدية إنو كوي إنو أوتا الله بدا ولغة باوي معنى هيدو لكن وين دورينا إنتا ويمان أيا ما يركو أرنتا محقورنا يو دقمو لح دقمانو صور اسمي دقمو كستا واحد دقنا داد ما تيو داد خينيا هدانو الدولة دوصلنا هاي عقف ما نقلين وانو رري بلبانو سيني ولما نقار كود قريانو قرسني شون وحكم بتايستين عقف لقليا لبدا كون اقف ما يركا كتشوابي دونا هدي الله هيدا وحكونا الكفرين وقدريا ورشعب كارجي سوا داد خيني ويدباتي سيهين tanoo kale maanta waxa haysta dadkii ka barakacay gubashadii suuqa waahan oo iyagana cagu jugleen iyo cagaftul taagan tahay bara saabka gobolka Hargeysa iyo taliyaha ciidanka bilayska waxaan halkan uga dirayaa fariin codsiya war xubnaha naga waashay anaga ee aanan ka la ogeyn hawlahan ay sameynayaan war soo siinina ciidanka dadka lagu dhibaateynayo intaana waxaan faraya oo ka codsanaya تليها بليسك وحي ما انت هالك كده عيان وواهين كده عين وحكولون هالك انباق وقدر اياه اللي ما ندل قصو دورتي قبل كهر جيسا وانكو هالك بسنة ايو يجنير ويواه ايو حلي بان انا عبد قرس واردات كيني ويد السوق ايان وارد تان قوبين ما وحكو دعي عيان يكو دعين واهين اي نوك عن هدي الهيدا السلام عليكم ورحمة الله اللي بانو قد دبين ما يركو مغي هاي كحيي كنو مغي ياي دي حرا ياي walaal su'aasha waxaad weydiin hadii la hayda ciidanka bilayska gacanta ku haya kulli waxaan ogeyn in saraakiisha halka tii cidii taleefanka ku hagaysay marka arika waxaad weydiin doon yaa hagay arika ciidanka bilayska aad weydiin anagana baarid baan soo saartay halkan waxa laga dhisay degmada 62 in badan dadku xilahay degmada loo baahan yahay 62 hadii degmada laga dhisay maxaad u diidi dadku walaal ma wadi dadba laakiin ma wadi dadba may dadka maatiida la laynayo ee cagafta la galiyay baan u hadlaynaa anigu oo waliba anaga oo gado saaf kacni dadka maatiida la raray maxay dhibaasay afar taa xildhibaano jooga saddex xildhibaano kamida dadkii soo doortay ee degmada 26ka Juun Koodbuur gacan libaax Axmed Dagax matalayay iyagoo dantoodii iyo danahoodii ka hadlaya ayaa saaka halka shi sharci darro ah gacan loogu saaray waa la xiray xeerarka dalku waxa sheegayaan qodobka 28aad xeer number 23 ee xeerka ismaamulka gobolada degmooyinku wuxuu leeyahay xildhibaanada golaha deegaanka lama xiri karo lama qaban karo gacan loolama tagi karo waa loo yeedhi karaa waxa la odhan karaa wax waa la weydiin karaa hay'adaha amnigu way u yeedhi karaan wax way weydiin karaan laakiin xildhibaan sharfan dadkiisi doorteen danihii dadkiisa ka hadlaya oo in gacan loola taga edab darray ahayd saakay lacday waxaan xasuusanaa jiciir iyo inaa warcadeen iyagoo maayir iyo maayir ku xigeen isku ah xaalado badan oo gubnimadan maanta ayuu joogno markii la dhisaayay way ku wada hadleen xarig muu dhicin xarig muu dhicin sideed sannadoodii ka badan oo solteelka magaalada maamulayay 25 xildhibaan oo golaha deegaanka oo weliba kuwa maanta jooga sida la sheegayo ka tiro badnaa kana dhibaato badnaa hal xildhibaan oo gola deegaana lama soo qaban dan umadeed soo kale looma xirin laakiin nimanka halka taagana siikaa uu ka mid yahay sidaar ka mid yahay Saciid ka mid yahay saaka dan umadeed iyagoo dantii dadkii doortay ka hadlaya ayaa la xiray taasi waanu ka xunahay anigu waxaan leeyahay had maan ka afeeftay hadeer waxa jooga horaan u sii sheegay mid kale ku daraya suuqa erey waa ka oranaya suuqu in la ilaaliyo u baahan yahay in la koriyo u baahan yahay